ayrka degmada Laascaanood Cabdi Axiis Xuseen Tarwale oo munaasabad kooban ku maamusay xulka Kubada Cagta ee gobolka Sool kuna qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo bulshada qaybaha kala duwan oo horeentii waxa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb gashay munaasabadaasi marka koobaad waxaan salaamayaa gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Laascaanood Cabdi Axiis Xuseen Tarwale dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda iyo sidoo kale xulka gobolka Sool oo ah iyagu dadka maanta lagu maamusay xafladda quruxda badan loona qabtay sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka taaga gudbo awalan ilaahay baa mahad iska leh xafladani waxay daaran tahay oo macsuumaddani khuseysaa xulka gobolka Sool loogu maamusay guuli ay ka soo hooyeen koobkii gobolada Soomaaliland guushu marbay guuldarada dhaantaa waxa weeye xafladan waxaa la idinku qabtay way soo daahday oo waxaa dhaawacmay oo in badan dhakhtar ku jiray oo maanta caafimaad qaba boortii gobolka Sool Yusuf Lambasa oo dareenkiisu markii uu dhaawacmay anagoo halkaas aan arag maanta soo caafimaad qaba oo hoolka ku sugan yahay taasina waa guul labaad dhammaha markii ugu horreysay maayirka uu dhiirigelin u sameeyey bahda ciyaaraha ilaah hargeysa uu nala socday xaaladda uu ka warhayay sidii koobkii Soolka seereeda loo qabtay maayirku uu ka qayb qaatay bahda dowladda hoose iyo golaha deegaankuna way ka qayb qaateen iyo maayiradii hore markastana waa weynaalintada la bilaabay ilaa iyo maanta oo koobkii soo gaabay waana garab istaagga oo xaq u ahaa oo xulkiisii garab taagnaa maayirku waa ku ammaanaynaa maayirka garab istaagga oo gobolka garab istaagay waxaana fariin u direnaa mas-uuliyiinta kale ee lamidka ah ee u dhashay gobolka Sool ama gobolka haadan ama kuwa ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood Cabdi Axiis Xuseen Tarwale isagoona hadalla dhiirigelin iyo ujeediyey xulka kubadda cagta ee gobolka Sool xafladan maanta halkaan ku hayno waxaan ugu talagalay inaynu ku dhiirigelino xulkii ciyaartooyiga gobolka Sool ee dhawaan ka qayb qaatay tartankii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa marka koowaad waxaan leeyahay dhalinyaro kubadu waa cadaan iyo madow tartanka waxaa loo qabtay in cuduun ay ku guuleysato ciddii calafkeeda baa qaaday laakiin muxuu ahaa waa cadaan iyo madow waxaanu kula tartaarmayaa un idayna niyo jabin oo niyadiina aqal u sii qaataan hadduu qofku mar kufo mar labaad kama kufayo adduunyada iska saarsaa waxaan rajaynaynaa tartamada badan inaan soo qaadi doonno waxaan leeyahay dad badan oo ciyaartooyga oo deegaanka ku nool ciyaartooyga dhalinyarada arkayay adduunka meel aan dhalin lahayni ma jirto waxa jira kuwo wareegii koobka ku soo gool baan dhalin baa wax gool aan dhalin